رئيس الوزراء حكومة دا صوماليا مدن حسن علي قيري يا مانتا قرون كديارة دا هاي مقالة دا مقدشة كسر دوي عيارتو إدا قرن كاتضيب دونجري دا صوماليا قول تاريخي أكسو قاري ترتن كي باريق يا برتمها أفريكا يلقسو قبق قبي يي ودن كبروندي وريه إن نور سعي تليل يا قد بريد كاسي إنو ففاهنية ciyaartoy ee xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ay kaalinta labaad ka galay tartanka SACAFA ayaa waxa maanta soo dhaweyn qaran loogu sameeyay garoonka diyaaradaha dhinacade ee magaalada Muqdisho iyadoo garoonka ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda Soomaaliya Qadiije Maxamed Diiriye iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Umar Cismaan injineeriiso رئيس الوزراء هي مسؤولينتي كلا أيام مد مدوق عن قاضي يارتوي ذا حركة قرنكا يجو كو أماني جوشي أي كجارين ترتن كبري جي برتما أفريقيا يصير ذا كرو قاضين قرنكا سوماليا معالي كحولك قرنك تون ذو جلدة سوماليا سراد فارح حسن أو قرون كلها اللي ورباينتا وحاوكها اللي نتيجة دي إيكا قارين ترتن كالسكافة أوان أيد وفر حسن رنتي نتيجة دي سواكو أولكا وان قارني إنان قارنو كوبك مهم ماهين لكن وعا مهم هيد إنان قارنو ماشي أودن بيسا رنتي ودن مبادن أو مارك تي أيد وحوك بدناي أو أي كجرتو ودن كي كوبك هستي مارك تي أغاندا أيان كبديني waasna kaalinta saddexaad galanay una kaalinta labaad galnay farxaan duqo oo ah ciyaariyankii goolasha u dhaliyay xulka qaranka kulmadii ay badiyeen Soomaaliya ayaa ka hadlay sida ay u dhacday ciyaartii u dambeysay ee u dhaxeysay Soomaaliya iyo Tanzania waxaan ku dhawaahay waddankayga hooyo ee Soomaaliya inkastoo aan koob aan u wadin maanta aan ku xumahay laakiin waan wa rajaynaynaa in sanadka dambe aan baxno insha Allah aan keenin doono waan hubnaa een Tanzaniyana igama badin ee waxa iga badiyay referee ma ahan een koobka soo u bilowday waa u jeedeen sunu ku dhamaado waa aragteen wax wada TV hadda wada tiin dhamaan waa wada aragteen ciyaarta oo wada dhacday ciyaarta ugu dambeysay marka waa ku faraxsanahay in aan imaano final oo aan galno kaalinta labaad runner ma ahan inay gool dareysatay waa in ay gashay kaalinta labaad winner iyo runnerkii anaka qaadanay ayakana winner qaateen maahan inay u qaateen awood ay iga qaateen maanta ee maaha waxay iga qaateen by referee-ga duu gacmaha iga xiro waxa dheeli kara mala kubada goolal caadi aan dhashay waa nal ka diiday nasiib xumo wixii ii qornaana dhac wixii ilaahay qoray wixii ilaahay xaqiisa iga imaado waa qaatay alxamdulillaah gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubada cagta Cabdiqani Saciid Carab waxa uu sheegay in guusha ugu weyn ee xulka Soomaaliya uu gaaray ay tahay in iyadoo aan laga badin ay final gaartay markii aan imaanay ciyaartii finalka ahayd ee bulshada dhan ay wada ogaatay in Soomaaliya u soo baxday ciyaarta finalka ah oo finalka ee ugu qiimaha badneed badiskii laga badiyay kooxda Ethiopia badintii laga badiyay kooxda Kenya badintii laga badiyay dalka Uganda iyo barbarrihii lala galay dalka Burundi oo waddanka lagu qabanay ah ayay Soomaaliya waxay macnaha finalkaas ugu qiimaha badnaa ayadoo marna laga badin inay final tageen shacabadu tira badan iyo masuuliyiin gacanta ku sitay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo caleema qoyan oo ku sugnaa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ah waxaana ciyaartoyda ay gacan qaadayeen taageerayaashooda soo buuxdhaafiyay wadooyinka caasimadda dhan kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa soo dhaweeyay ciyaartoyda xulka qaran kadib waxa uu aan baxay magaalada Brussels ee caasimadda dalka Belgium-ka halkaas uu qayb gali doono shir weyn looga hadlaya amniga Soomaaliya iyo dhismaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya Nuur Saciid Taliil Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho